عبدالله يوسف وحال الحريق سديت اليو شانتي أكتوبر وحان كدن بيني عانيقا يرهكالي حلسانو أكتوبر سديتني لحدي حلسان كدب وانا الحريق عانيقا يونين ليرا عبدالغادر اسمه ريتشو اللاونا حريستو هذا الانتي يا حق ماشي ليا عدسابا لو قوري بان كلا هين قوري نوحا لورنشري قاحا ويني قوري نوحا لورنشري قاحا ياري قوري قاحا ياري لورنشري بينوغي ما رورتي labada yada say la soo baxeen gaari bay nagu riteen saddex nin ba oo dharcada ba nala tagtay saddexda nin gaari van ah bay nagu riteen labada gadaal bay galiyeen midna dhinacu naga fariistay waa hubaysnaayeen labana horay bay midna darool buu ahaa midna horay buu fadhiyay indhaha naga xiray indhahaanu ka xiray markaanu laamiga soo galaynay horta gaari baana dulmari gaaray oo dirqi baanu ku baxsanay orodkay ordahayay wayna warwareejiyeen shantii aroornimayna qabteen subaxii oo dhan bayna warwareejinayeen halka saacas waxnay markay ahayd ay waxayna geeyeen meel aana garan ahayn laakiin markii hore aan markii dambe aan ogolaanay adsaba dhexdeeda xasfi xabsi ku yaalla oo underground-a oo la yiraahdo Maclaawi bayna geeyay Maclaawi waxaa la geyn jiray dadka la leynahay magista Xayla Maryam dadka la leynahay geyn jiray xabsigaas waxaa ku xiraa ninkii cambaasha la oran jiray oo diray Cabdulqaadir Cerdiyaan meeshaan ugu tagna ku jiray labadeedu waana kala qaadeen Cabdulqaadirna qol bay geliyeen oo dad kale oo meesha ku xiraa bay la geliyeen anigana qol kale ilaa todoba nin meelahaas sideed baan ku noqday qol yara bayna geliyeen horta xabsigaas aniga Cabdulqaadir Isbriije waxaan u malaynahay saddex bilood baan ku jiray October, November, December, January oo sideetan iyo todobadii waana la soo qaaday waxaana la geeyay meel la yiraahdo Alambaqa Alambaqa waa xabsi dhulka hoostiisa oo waxaa dhisay Faransiiska oo dhisay Ethiopia haddaa google galaysay micnaha caalam waa af carabiga waa caalam caalam alcaalam baqana waa bes marka adduunku waa kaga dhammaatay weye Alambaqayna geeyeen laba dabaq weye dabaq dhulka hoostiisu ku jiraa konton iyo sideed qol baa ku jira dabaqna dhulka korkiisu ku jiraa isna waa konton iyo sideed qol oo saasi u wareegsan tahay qololku saasi u wareegsan yihiin korku waa shamiito meeshaas bartankaaba wax yar oo qoruxu ka soo galaysa ku jira halkaasaan waxaan ku jiray lix sanadood haba yaraatee dhaqanka Itoobiyaanka ka mid maaha in raashin qofka maxbuuskaa la siiyo marka haddaadan cunto haysan meeshu baa ku dhimanaysa dadka qofka haduu uusan ahayn sidayadoo kale qof siyaasad u xukiran ama dil u xukuman u xiran waa la kaxeeyaa waa la soo wareejiyaa way soo toogsadaan markaasa cunto cunaa cunto loo keenaa waxaan ku dul noolayn waxa canjeelada ay u keento dadka nala xiran qolka nagula jira oo todoba nin ahaa oo Tigray iyo Eritrean isugu jiray cuntada loo keeno bay wax naga siin jireen marmarna waaba qadi jiray way iska qadi jiray adigu waxaa ka mid ahayd raggii meesha wax lagu yeelayay juxa oo adigii iyo duse inta noogu yimid oo meeshaan soo istaagna waa xusuusan tahay inta halkaas soo istaagteen gacanta noo haadiseen markaa naga laabateen askartii baktiga idin ka dhigtay ilaahay baa idin fakiyo waaba idin layn lahayd waa sheeko kale weeye oo dheer dadka aan abaalka u hayo oo meeshii nala ku riday dib u soo fiiriyey wax yar baa dib u soo fiiriyey waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Jaamac Jiis raggii dib u soo fiirinay ugu soo noqday waxaa ka mid ahaa nin kale oo isaguna jabhada kamida qoor baa kamida raggii meesha noogu yimid mar qoor aadaseed baa kamida laakiin raggaas oo dhan waxba ma gaarin laakiin adiga iyo daahir duse khatar baa laydin geliyay waa laydin ku layn lahaa meesha waana ku mahadsantihin waxa samayseen Cabdulqaadir Isbriije wuxuu ahaa nin ka jiran oo xanuun neef qaba oo aada u tabar yar
خطر بمركز تجاري شري لما أنا دوين شري هل وحبا مسيب أجيال وحنا لا أقوله لابريري ماشي كوي على إن أذكرتو نوكي أنتو حد با بوك نوكي أنتو أنا خرسن بوك أكتاس أيانو خرسن شري تاسا إلهي نوغو نوغو عيمي وحبادن وتاريخ وحبا أنكا خرسن شري لو كنو بوك با يالي لابريري وحان ملاينا وهذا آخر سببتا نلوح الحري وسبب أباهن شيء كدهر وي أباهن لكن مركي قد بيسونا لحد الحراية عبد الله يوسف إلا دلالة اسكده وفشرني وزارة دي انتليجنس كان ننكي أين أبحن فالح مع انتوك و الأورنجري وحالورنجري سهاي ميوعها سهاي ميسي فورك ninkaasan ugu gudbinay reportkii magas magas ma magas ku xogeyn ku ah ninkaasan reportkii iyo magas aan ugu gudbinay waa waxa lagu tala galay iyadoo la isticmaalayo dhalinyaro Soomaaliland ka timid oo la isticmaalayo bala dabcay in la qarajiyo waxaad ugu ogaanay waa qabanay markaas ka hor laakiin Itoobiyaanku waxay bilaabeen inay interference aad u badan ugu sameeyaan oo waxay ka dhaxarkayeen wada hadalkii iyaga iyo Siyaad Barre dhaxmaray inay kaga dhabeeyaan oo ay anagana xirxiraan heshiis iyaga Siyaad Barre dhaxmaray laakiin qisa aan hadda anigu rabin inaan magacyada iyo dadkii ku jiray sheego baa dhacday Liibiyaanu waxaan la wadaagnay arrin sir ahayd oo ahayd ciidanka yagii oo markuu ugu yaryahay 10,000 ciidan ahaa intiisa badan inaan Liibiya geyno dabeetana sanad markaan diyaarinay in Liibiya ku diyaarinayno in aan maraakiib dhinaca Muqdisho kaga soo weeraro Muqdisho qabsano balankaas dabeetana marka horena inaannu ciidamo kooban meelaha furimaha oo ku beega Soodimaha oo ku beega dhinaca Baladweyne iyo dhinaca maxan ku yiraahdaa yeed iyo dhinaca kan maxan ku raga halkacyo iyo dhinacyadaas oo dhan inaannu ciidankaas inaan ku weeraro balaan weyn oo saa qorshaysan oo aanu Liibiyaanka kula heshiinay oo ahayd sanad gudihiis ciidamadaas xamar daafacaya kulligood markay ka soo baxaan inaan badda ka soo degno oo ilaa 8,000 oo ciidan ah aan badda inta ka soo degno xamar ku qabsano balaankaas waxaa farta laga saaray Mingis Xayla Maryam oo rag ka mid ahaa annaga waxaan ku yiraahdaa raggi wafdiga Cabdullaahi Yuusuf ka mid ah rag ka mid ah baa gacanta ka saaray go'aan waxay ku gaareen kasoo heshiiska ay kula jireen markaas Siyaad Barre kula jireen go'aan waxay ku gaareen inay SSDF meesha ka saaraan qisooyin badan oo SNM iyo ishuugoodii ishuugii balan balle maxaan ku yiraahdaa controversialka ah oo ay yiraahdeen goosha World Cup ku gorgortamaynaa waxaasoo dhan waxay jireen qayb bay ka ahayd laakiin majorka waxyaabaha majorka ugu weyn heshiiska aan la galay Liibiya la galay oo lagu ogaaday intentionkayaga ahaa inaannu ka guuro inaan rabno Itoobiyaan ka guuro inaan rabno baa number 1 ka ahaa number 2 na waxa ahaa heshiiska Siyaad Barre uu la galay Mingis Xayla Maryam oo ahaa jabhadihii in la xirxiro oo laga saaro meesha iyaduna number 2 bay ahayd waxyaabaha kale oo dhan marmarsiiyay ahaayeen Soomaaliland xataa taageerada la taageeray SNM iska marmarsiiyay ahaayeen heshiiskaas oo ay waday maxaan ku jiraa dowladda Mareykanka iyo Yurubiyanka ay wadeen oo lacag badan $1 billion oo dollar loo qaybiyay Siyaad Barre iyo loo qaybiyay iyo Mingis Xayla Maryam oo labaduba ay waafaqeen oo heshiiyeen waxaad xusan tahay inay ku kulmeen meesha la yiraahdo ku kulmeen Djibouti Mingiste iyo Siyaad Barre inay ku kulmeen taasoo adiguna ka wareysay muddo wada hadalkaas muddo soo socday marka arintaa kasokow waxa aasaas u ahaa in nala wada xirxiro SDF meesha laga saaro shaygu ugu culus wuxuu ahaa sirtaas baxday oo ay ujeedooyinkayga rasmiga ay ku ogaadeen sababta xarigga kaas u ahaa raggii waa kala jabay marka rag iska hoggaansamay iyo rag diiday inay hoggaansamaan oo yiri annagu ma yeelayno in aanu annagoo qadiyad leh oo soo taagan in aanu aqbalo dictationka
ay noo yeerinaysa Itoobiyaanka anigu marka waxaan ku jiray raggii diiday inay ka mid noqdo markii aanu ka soo baxayna xabsiga nimankii Tigreega ahaa oo magaalada Addisaba hareeriyey 74 saacadood bay siiyeen ay siiyeen askartii Mengistu Haile Mariam 74 saacadood intay dhammaan oo ay 48 saac ay dhammaatay askartiina ilaalinaysay intoodii badnayd waa carabeen wax yar baan ugu hadlay 6 saacadood markay ka harsanayd saacaddii loo qabtay askarta inay isdhiibaan kulligood waa naga carareen bishii May 72-keedii 91-dii annaga oo cidnana sii dayna albaabadii bay noo ballaqeen annagoo cidnana sii daynin ayaan wax laalay wixii ku jiray 1000 qof baa ku jiray Alambaqa iyo 14 kun oo xabsiga weyn oo Alambaqa ku dhex taallo oo la yidhaahdo Kaal Sheela la oran jiray sida Soomaalida Kaal Sheele waa la oran jiray hadda AU-da ayaa meeshii la wareegtay oo waxaa laga dhisay halkaasaanu markay ahayd 3-dii galabnimo May 72-keedii yaan aniga Cabdulqaadir dadkii yaacah iyo soo dhexgalay Cabdulqaadir ma socon karin waxaan xusuusnahay gacantiisa midigta yaa halkaa garabkayga inta ka ritay yaan tartiib u soconayn meeshii baan ka soo lugaynay hotel meesha u dhowaayo Gannat Hotel la yiraah baan tagnay meeshii baa dadkii ana garteen 6 sano ka horna yaqaanay oo meesha joogay qaar ka mid ah oo cararin hotelka cararin waxaan nidi taxi noo raadiyay magaalada tagaasidii wixii dhan waa istaageen adu markii dambe taxi baan helay waana la qaaday waxaan tagnay Ras Hotel oo aanu lahayn dad baa ka heli doonta Ras 3 nin oo shaqaalihii oo Tigray ahaa baa ku harsan shaqaalihii kale waa cararay waa ka cararay 3-dii qof waxay nagu yiraahdeen 150 qol weeye hotel Ras Hotel meesha doonta seexdeeyaa qolka doonta seexd ya waa wada furayeen qolka doonta seexd qolalkii baan mid iska galay waa joognay cunto ma leh waxba ma leh markaan xoogaa joognay baanu fiidkii tahay baanu islaan derbiga wax ku karsanaysay baanu wax yaroo canjeela ka helo waa cunay waa seexanay Cabdulaahi Yuusuf oo ku xiraa xerada militariga ciidamada lugta ku xiraa oo isagu askartii ka cararaysa xabsiyada oo xataa xerada militarigana xabsigii gudaheeda ku yaalay ka cararay dushay kaga xireen dushay inta uga xireen qolkiisii ayay wax yiraa adiga waa baqaynaa ku sii dayn mayn laakiin maxaabiistii kale oo dhan waa carartay oo askartii waardiyanaysa waa carartay oo cidna ma joogto isagana dusha loogu xiray subaxii 9-kii aroornimo waxaan ku yiraahdaa 3-dii mise 4-tii aroornimo ayaa Tigreegii magaalada Addisaba dhinac walba waxay kaga soo bilaabeen weerar dhinaca airportka dhinacan maaragtay aynu degelayno koonfurta dhinacii madaxtooyada ee Addisaba dhinac walba midha 4 dhinac bay kaga yimaadeen markii ay askartii ciidankii Mengistu Haile Mariam ilaalinaysay ay jabeen oo ay halkii saaca subaxnimo kusii dhowdahay ayay iyagoo yaacahay waxay soo mareen xabsigii Cabdulaahi Yuusuf ku xiraa xabsigii bay waxay sareen baarbaarta qolkiisii bay fureen mise ninkaana dhex fadhiya saa u fadhiya suud buu qabay markii la xiray 6 sano ka hor suudkii buu qabaa sidii u qabaa boorso yara oo beriga loo keeno calalay wax ugu jiraana meeshay u taalaa shalayto markii dusha looga xiraayay qolka looga xiraayo loo diiday isaga in la sii daayo nin jeneraal ah iyo wuxuu yiri hadday meesha kaasi daayaan konton kambir qaado oo gaari ku raac ku soo raac konton bir buugatay konton bir buu jab gashay kuwa cararay subaxii askarta ahaa markay boorsada xunta ay qaateen dharkii uu qabay kama ay furan waa u daayeen kabihiina kama qaadana waa u daayeen laakiin jeebkiisu waa baartay kontonkii bir waa kala baxeen waxay yiraahdeen ma fadhiisaa meesha mise waa iska baxaysa si waa iska baxay iska daaya sida xabadba meesha ka dhacaysa waa dhimanaysa aan dhintay iska kaydaaya waa lugaynaya xabadii oo dhacaysaba meesha ka soo baxay iska soo lugay aniga Cabdulqaadir Isbriije oo aan habeenkii seexan
oo soo jeednay lixdii meeshii wadadii dheerayd oo laamiga ahayd oo ras hotel hortiisa ahayd baan taagnayd ilaa intaas waxaan sugaynaa bal in raqdiisa iyo ruuxiisa ina wax saddex saaco subaxnimo markay marayso saddex saaco bar meelahaas markay marayso anigoo cabdulqaadir ismarij ka soo horjeedo oo aanu ku murmayno war ninkii raqdiisii kolley aan ogaano aanu lugayno aanu u lugayno meesha ilaa shan kilomitr bay noo jirtaa xerada militariga adigu waa taqaanaa way ka fog tahay meesha meeshaan markaad joogna waa ka fog tahay aan lugayno anagoo ku marmayno saa isu hortaagan oo anigu aan ka soo horjeedo cabdulqaadir ismarij yaa waxaan arkaa cabdulqaadir ismarij afka kale taagay war yaa war fiiri war gadaalkaa fiiri markaasaan gadaal fiiriyey cabdulaahi yuusuf oo lugaha aan qaadi karin oo lugaha saa isu daba dhigahaya lugba mar saas tartiib saa u soconhaya baa halka soo baxay. Adigu waana naxnay waa faraxnay naxdinta iyo farxaddu marbay isku meel galaan waan loo orodnay gacnahaan ku dhignay qolkaygii baan geenay adigu waa joognay wuu qubaystay waa joogay waa sideed iyo labaatankii bishii may annagana shalay baan meesha ka soo baxay. Marka meeshii baanu joognay habeenkii meeshii baanu joognay xiriir ma haysano telefoon ma jiro telefoonada lama diri karo waa go-an yihiin waxba ma jiraan intaas markaan dhamaynay ayaanu subaxii dambe oo 29-ka ahayd cabdulqaadir ismarij ma socon karo isagu cabdulaahi yuusuf oo aniga oo yacni run ahaantii 38 kilo ah baa ugu xoog roon meesha waayo labadoodii waa ka dhalinyaraa aniga cabdulaahi yuusuf baa israacnay waxaan u lugaynay Hilton Hotel waad garanaysaa oo la yidhi dadka ajnabiga ah la geeyey meeshii baanu dhowr saacood markaas sii soconay baan tagnay dadkii waxna garanay waa aragnay safaaradii waa aragnay waxnoo jaxanjaxa waa weynay qaar baa waxay noo geeyeen Red Crosska waxayna u taga Red Crosskii baan u tagnay waxba waa nasib waayeen waxay arjiye iyo wax soo qortay nagu yidhaahdeen nin na yaqaanay oo BBC-da u shaqeeya oo la oran jiray Peter Biles baa yidhi waranaa tala idiin haya se maxaa noo haysaa telefoonada bannaanka ka imaanahaya Ethiopia waa furan yihiin laakiin telefoonada ma diri kartid xaggee degantihiin ras hotel qolkee nambarkaas iska taga dadkiinibaa idin soo gurmanahaya galabta yaan BBC-da idinku soo xiraaya shanta galabnimo anaa idinku soo xiraaya meeshiina aad orod baan isku taabanay waa meeshii baan sii qutubnay qolkii baan tagnay shantii oo wax dhiman gabar la odhan jiray Zainab ciga qararaf telefoonkii baan kala qaaday walaalow ma la hadli karaa cabdulaahi yuusuf hoo baan ku yiri inta u dhiyay waa kale annaga nabti baan nahay interviewgu famouska ahaa meel walba laga maqlay uu bixiyey cabdulaahi yuusuf waxaan u malaynaa subaxii $10,000 baan haysan habeenkiina telefoonkii markii ay tahay midhaalabadii habeennimo cabdulaahi yuusuf iyo annagii seexan weynay sidii telefoonka noogu soo dhacay wuxuu yidhi warbahalka kala qaad yaa ma seexan garee xoogaa seexanne bahalka kala qaado aan seexanno xoogaa waa kala qaad meel walba dibad iyo gudoo baan ku sugan hadda wixii ka dambeeyana waa sheeko dheer.